waxaan doonayaa inaan ka hadlo saxaafadda waxa ku soo noqday barnaamij oranaya tikada ayaa waxaa la sameynayaa cid baa la sameynayaa waa la iibinayaa waa la luminayaa saxaafadda ayaa baryahan dambe ku soo noqday iyo baryahan dambe ku soo noqday waxaa jirta dubay oo kaliya ma wadna sacuudi arabiya waa tegeen haddaa la yidhaaho shirkad sacuudiya ayaanu tegeynaa oo aanu kala soo hadlaa maalgelinta dekedda haddii danta aan doonayna ka weynana ee raadinteeda iyo baaldoonkeeda halkaas maan kasii wadan doona maalgelinteeda sidii aanu doonayna qofka dantiisa marka wax la yaabo ma aha in maalinba meel la yidhaaho maantan halka hala tago ama hala soo hadlo dekedda berberaa waa tiri horey u sheegnay kuma horumari karno maalgelin aan ka helay waddanka gudihiisa waayo nimanku